kulan lagu hadlayay xaaladda biyaha iyo deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta ceelasha biyaha siiya dadka reer Muqdisho. Xogayaha maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Roble iyo xildhibaanad Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan sida ay shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah. Waan kala shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo waqtiyada dhow in biyaha quality-ga ay leeyihiin, ama haddii nadiif ahaa leed, ama haddii qiimee, in goodhow aan kala shaqayno oo maaragtay magaaladu ay hesho biyo ka quality fiican tan maanta la joogo, maadaama ay bulshadiina sii kordhayso. In aad ka saarteen biyaha magaalada dhexdeeda oblaacadihii iyo waxyaalihii biyihii hoosta iska gaarayay laga fogeeyo, hadda biyo ka sii wanaagsan kuwii hore la cabo, iyaduna waxa weeye guulo kale oo ay gaadheen. Mahad Muuse Mahdi, Mahad RK, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Johor.